محمد عيسى oo kamid ah ganacsatada dhoofisa xoolaha ayaa cabasho ballaaran ka muujiyay maxamed aar sida uu sheegay xeradiisa oo 4 sanadood uu ku ganacsanayay kuna haysta qaybo kamid oo cabirkeedu yahay 120 iyo 100 mitir taas oo 6 jeer uu xukumeen maxkamadaha kala duwan balse ilaa hadaan ku qancin xukunkaasi aanu baaq u diray maamulka dawladda oo sii degmada berbera bahda cadaalada ee kala duwan iyo beesha uu shakhsiga ku haysta halkan ka soo jeedo gaar ahaan madax dhaqameed kale isagoo ugu baaqay in la soo kala gaadho diyaarna uu yahay inuu jid maro mulkiyadii goobtaasna haysto 2007 waxa lagu soo raray 9 aqoomood oo la yiri meeshii waxa degan ka ciise waxa noo baxday xeerbeegti xariyaha 400 oo xero oo aan isku wareegsanahay oo aan isnaqaano ayuu xatooba cidaan isqabsanaba xatooba markaatay iga furayay way iska tagayeen wixii ka dambeeyay nimankii agoomaa soo kicinaya ka dambeynaya soo kicinayay ayaa sidii ninkii booska loolan jiray qaybintu markay dhamaatay ma jiray ayaa iyagu soo xayday waxay ku guuleysteen in maayirka ay cod soo qortaan halkan aan ku hayaa yidhaahdaan waxaan codsanayaa in xeradii cashuurta laga qabto maayirku teeramkiisii hore cabdishakuur galabtiisu ahaa aduu si ay uga dhacdayba 120 mitir iyo 100 mitir oo intaimka aynu taagannay ayuu u soo qoray cashuurta ka qabta teegii halka ka dhacay warqadaha qaateen bay dacwadii ku bilaabeen dowladda dacwadii garsoorka aan waqti ka bilownay ayaa weli socota 7 feeran hayo waa 7 xukun mid 9 loo xukumay Hargeysa waxa waxaa loogu xukumay warqadii uu siitayba ayuu ku yeeshay 6 kalaba anaa lay xukumay abiil buu ka qaatay wuxuu ku qaatay cashuur bixiyaan ka hay waa cashuurtii markaan u dhahay mise gahayd laga qabtay 17kii 15 sano ah ee kiiska reerkaasi ugu socday 3 qolo ka koobnaa ee isaguna ugu jiray anagu imaka nin sii wada karaya ma yihi wixii markaatii ahaalaha ee 6 xukun ee aan hayo ee aniga lay xukumay 6 wixii markaatii ahaa ka marakacay waraaqahoodii xukumadoodii ciidama soo qaado maxkamadda sare ma soo qaato san sanada maymaka bilowa qaad kari maayo waxaan leeyahay farrintaa dilay waxa weeyaan hadday maamulka gobolka tahay saaxib oo xerada ku taalo oo mas-uuliyadda la guud leh oo xeryaha dhaqankooda yaqaana xerada 110 qof ka markaati tahay ee warqadda yar ka qaalib noqotay in ay eegaan dhibta ka dhacaysa mas-uuliyad bay ku yeelanayaan waxaan kala leeyahay maxkamadda sarfiriintan gudbinaya waxa weeye dameeray meereyse ku jiri mayno Hargeysana ma taqaana xeryaha xeerkooda warqadda yara cashuurtana dhulkii Hargeysa ma oodayaan taa ogeedna ugu sii tagi maayo waxaan leeyahay anigu halkayga ka tagi maayo haddii la doonayo in aan maxkamadii ama goor ha noqoto ama sare ha noqotay halka ay taala markaasi dambe hay qaade haddii kii hore duugoobay markaasi hore duugoobay oo warqaddu ka qaalib noqotay markaatiya dambe ha lay qaado 150 markaato maanta joogaan heeyay halka ha laygu yimaado xaqiiqda ha layla gaadho geesta kale iyaguna halkaas waxaa ka hadlay qaar ka mid ah markaatiyadii iyo dadkii ka shaqeyn jiray xoolaha halkaan aanu taaganay xaalad loo yaqaan waxaad maxamed ciise ilaa iyo 1979 wilaasay jeenadii xaalad loo yaqaan baa ahayd xaalad aan laba ahayd xoolo ku geedo cunaan iyo xoolo irmaan baa ahayd waxa weeyaan ninka maanta ku haysta xerada muu yar xoolo u dirin nin baa mushruuc aan tamu hayn nin wakiilo aw daahir inuu yahay maanta wakiil noqday buu ahaa waxa weeyaan marka wax u laanay maamulka magaalada wax u laanay taa dadka deew in la kala qabso la kala jeeyo wanaagsan in badan baan joognay xariyahan aan ku shaqeynaynay saar baan ahayn waanu ka shaqeynay waanu ka shaqo galay wax maanu ku oodnay wax walba waanu ognahay xogagaal baanu nahay xogagaalaha laba garna qaba la yidhi waanu xogagaal hadlaynaa waxaanu ognahay waxa halkan ka jira oo aanan cidna weydiinayn ama xukuumad ha ahaato ama shacab ha ahaato ama mid sheeganaya ha ahaato cid alla cid aan weydiinayno oo nooga xogagaalsan maanta oo aanu marti uga nahay ma jirto waxaanu sheegaynaa xukuumadda iyo maxkamadda sare waxaanu sheegaynaa guddoomiyaha gobolka waxaanu sheegaynaa maayirka dawladda waxaanu sheegnaa ummadda islaamka ee na maqlaysa laa ilaaha illa allah muhammadur rasuulullah leh ee na maqlaysa ee xilka saaran yahay dadka ay saysta ee ah xigaal waa labada nin ee labada nin ka soo kala jeeda xogagaalkii xeradan
وقو هالكاتو بان وحوي حكومة هالبان ليه ولد عقالة بكرنا هالبان ليه حكومة هالبان ليه يو وار أفرتن سنضوت هرادة جيرتي لابد كوريا يسغالكي لابد كوريا سغال يتوبكي من نقونا يسو لغو بقاد كري قف مرخاتو قروتا أمان مرخاتي بهاي سنين يمد صدن مرخاتي هيلي كريا أيا صدن سنوات زي سنية مركز سلات هاي ده وحويان دول دبلوك هيا بعد مدائين يوفض دين سين لاس قبصدو تاسوا قدب دول ده مركز واحد لا يهاي إذنك هودك كم مسؤولة وحي كحما دانا إذنك مسؤول خلنا قنيو اللي يدوي دينية وحي هكاكنا إذن كا قول إيو كولا إيو محان كولا هذا إيو هول قل كيضا له هل كان واحد مودة إينا إيو حكو سيجران دولة دها كور تكتو حمسة أحمد عيد ورقة تلفيشك عالمي قواتك بريق أفريكا مقال حبيتك بربرا.